ولا جيل انت كل شيء جرينين معناها دي جركبود عيالي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا سلامي ولا لا خاليه هلكان قد وانا سبحان الله مرفشا دخلت كورس وعلى على ضو حميد لك دي ودقين هي اديت فيديو ما دوبر مني واحد كني يوتيوب كي على ضو اماتي اي حتى انا واحد كو ارغ انه وحير سوير الروني هي مكسو سيدي هره اهن marka ali wa sodo en ma sha Allah waxa way hanad saaxib sidoo salaam ya sidoo kale waxa rabnaa in aan reaction ka bixino laba shakhsi oo anaga aad noo qosliya si fiican waana nim aan joker ya diidan waa laba imtixaan oo isheshay magartay ruwayada isla keenan oo aad yaad fani u ah wali waxa ku jiro eray aad yaad qosol badan si fiican marka en maadaama ay ruwayada aad ay u dheerta waxa ka soo daawan kartaa xogmaal media en sidoo kale ruwaydu way dheertaa laakin inta ugu shaqtirada badan ma faafka ka soo qaadan doona oo marna adeerdiidan marna nimac joker iyo laba mar isla joogan iyo dalmar iyo adeerdiidan asoo quraan saaray marka nobel waxaan hado okay adina ma dilini anaga wanaagi kula soo hadalnay telefoonka kala soo hadalnay maaha adeerdiidan ba ha adeerdiidan baana hayo hooyo abdi wasac bay ku soo dartay waxay ku tiri sheekh dalmar u geeyay abdi wasac yara ku jiro abdi wasac oo salaama my brother iyo maxaan ku dhacday labadan culimo u dhiireeya haye taa waan iska fiicanahay anagu abaana wuu soo wacay adigana waa keenay telefoon ku wada hadalay hooyo way ii ka soo dirtay waxay ku tiri dalmar yar waa sheekh weeyaan haye iyo maxaan ku dhacday labada sheekh caawiniye u ta quraanka kugu soo akhriyo haye quraankuna hooyo waxay tiri waa dawo oo wax walba shifa oo naas weeyaan waa runta dad badan oo dabiibto oo ku caafimaaday inay way jiraan haye waxa weeyaan anigu xaaskayga baaniga dhibaato iga haysta dalmaraya diidu sidoo oo halaya oo waxay tahay mid aad fan u ah dani kan dalmarna si fiican aad u gaaraysaano oo ay nuntu iska xiray inta lagu dhigay inta ka dhashay oo ogtiin wadaadada wadaadada quraan sar ka saar lagu talagalay billahi alayk haya tii maxaan ku raaday xaaskayga hadii aad guursato ina fresh ka kula sheer gareeyneen ah asan wala jiraan taa kul shir greenin maana adiya jarkabood ciyaari liin dareya la taameeno kaas haska gimaa haya taa waxa san nagu dhacee bal waxaas bal naga farsame naga kansal hawlaha haski gogush mila shir greenise naga sigan quraan saaro naga kansal loo dhawayn ah wax bilaabne ah waa soo diyaam ku riska daawada Soomaaliga iska deey ma saasad yahay waan kan salay haya remove fitban taa feeling oo aad u soo galay diidan daadaan waa soo musaasad caway musaasad miska deesal remove fitban remove fitban taa soo qasgalaa to waxa weeyaan meel ugu dambeysa garan maayo xageen gaartu ka haysataa in kaartu waxa weeyaan ma garanay maanu meel ay ka haysato de هذا يصير ضحك سوي خيل سوي خيل انا بجلينك ولا ان شاء الله يا بالله وطلع انا ولا ان شاء الله نقا مر روح سوي جلي جلي نقا نيويوا نيويوا افغري لو ذا سمعت يا جماعه جماعه كدا يا ولا قربها وقع فيها وقع مدح وقع ولي قرب يقع الله انا معيد في الدرس سيدا يا ولا قربها وريا ايوه قصر اسكو الا ها ها وان خبرانيا دل مرباطة ايوه ديك انا حلوية من سكري ايوه ويم مغري ايوه الحمد لله وفي عرق ايوه الى هاي خير اقص يتحل دل مرباطة ايوه الله بدي قد يا اخي وقع فيك مركز انت عمو بردس وكو حال دل مر دل مر تاسوا فير مير والله يا بالله وفن garbaha oo ka faraa oo ka amada oo ka iska daaya oo weel garbaha oo ka horta ilaahay ku soo faraa wax waa caafiya aamiin annaguna quraanka ku akhrinno oo ku duceyno baan u leena ilaahay khairaku siiyo masaasada waad kansalaysa haye marka aad u tagto tusbaxan ha ayad saad u sii socoto tusbaxan baad dhawrka ka dhufanaysa ilaahay khairaku siiyo ilaahay taadana waad akhrisanaysa haye waxa marka la quraan saaray
oo laga dhigay nin macnaha wax dhaaluud garan kara asigii nimca tagayna laba imtixaan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam xaaji. Wafiicanta? Maxay haysaa? Alxamdulilah. Khayr ma sha Allah. Nucaad rabbi. Hay magaalada sheekey. Wallahi magaalada aad u fiican tahay. Hay shaqada ka warran. Waxa aad ugu qosnay inay riwaayadan aan u maleeyna riwaayad kale oo ku xigta ee ka horeysa ahayd. Mana maamada markay u keento waa lagu guuriyay Allah moogta nimcaa aniga waa lagu guuriyay. Maxaad u maraysay ugu qurxoonaa? Ma saliid ma hanay tiray? Naafta numriyada. والله شقدي الحمد لله وان كو هيستا هاي الهي بنغه وناغسن هادو سيداتا في عام والله الحمد لله والله الحمد لله الحمد لله الحمد لله نيوز كان داونا هاد وحا لدهي وحا لغليا بندو حال اسكا غلو دي بندو ادي لغلو انغ مينغا كلينا مركو ربي بندو مسكا جيرني بندو كوما جيرني انغ ماما لا والله بندو وانا كجيري اسكا لاكي بندو وينو كجيري بندو كجيري ما شاء الله غير نغه وناغسن وايريي maydi hadii aan labadeen waanti hooyada umbay naqasiisay hadan ilaahay naga xiyay ogow yaa already macnaa waa isqabteen isqabteen soo dhaadaya ma yaa hooyadu waa qaali hooyadu waa qaali walaal hooyadu waa qaali walaal meeshii qaali ha ku ahaatay gurigeena qaali inay ku noqoto ma hooyo gurigaan hal gabar ba qaali ka ah aniga taasa way ba ahayd way ahayd wallahi way ahayd halqado badan bay la soo martay adiga laftaad wax weyn baad ii tartay thank you baan ku leeyahay maxaan ku raaday waana kaaga mahad celinaya san labadii noo fresh ku wada share garaynayno alxamdulillaah waas qabtay waa haa waas qona ay qoslay tani amarkay qoslay san jala ilaahay ku caafi u mahad cali aamiin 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 ma wad caafimaadaysa ya ilaahay ku caafi u mahad cali ku dhaasa waxa ugu tiri aamiin oo half side ka waska garay garal lahaw ilaahay caafiyo mahadda alxamdulillaah waxa ma karin karaan ku yiruu inta ma soo gaday marka shaqada ka soo baxay waan soo gaday ambulan ku soo qaaday iyo hariko macsaro ku soo dartay macsarada ma garanay anuma reer xamar baan macsaro ma taqaan ma garanay jirtu reer jirtu macsaro ma garanay ora garanay anuma macsarada qabiil baan haystaa saliid cagaarka ah ma ku ma soo dirin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wallahi ya buway haye hadda waa ka sa ilaah alxamdulillaah qeyr ha noo dhigo aamiin aamiin ina ino duci ino duci ino duci adiga ma ii heesti adiga duacada inta bilaab duacada ku soo qatinay haye ya hadan ka waayo madabaxa on chika da ka eegay on hadana fadhiga ka eegay bali naad aashay naayso alla itatami maano hono ana ko tatami naay wallahi mafna itatami maano ana o aan innaba innaba tatamada da ka mar mit oo da oo da musigidis waxa maana ku qaaday hees ma sha Allah tabaarak Allah waa duubanay snapchat kan hada soo gelinaya naagi iga masirsanaa dhan hada wadaan aldo ninkeeda u heesay naagti ninkeeda u soo heeso jasa kala jasa kala aniga ila simaysa baby thank you ila khara ku sii thank you ma sha Allah thank you baby thank you ana ma ku buraan buraan ha ma aqa buraan buraan ku heesa ha hees noo ku qaada tukashkii laabta ka soo godiyo dhagaha iyo meel aan la garanaynay qaad tukashkii laabta ka soo godiyo meel aan la garanayn waa iyo waa Allah hordiidan oo la ma maqan baad qabtaa soo caawimaad qani kana nasare igu xil waan ka cabsaday waagii baryaba iga waa isug ayo waqtigii dacwo iga waa isug isug sheekada way imkay bilaabtay haye iyo tata waagii baryaba iga waa waqtigii bacwo iga waa haye iga waa diidan diidan walaal oo saamal hajru waa iga waa waa iga waa haa ka soo gaadanka waa kula xagga iga waa waxa dadka tahassis
أهلا وسهلا بنا ولاشي نمعو يوالكي ديدن ينك وحاو وايد درجو تيم حكم الميديو دم سيسكو فرينا وسلامين انت مقالك حيو كل من محلية سيدا سيو أمان الله باي باي.